magalada burcay xarunta gobolka togbeer waxa maanta si rasmi ah uga daafurmay carwada ganacsiga taas oo noqonaysa carwadii sagaalad waana markii ugu horeysay ee lagu qabtay magalada burcay xarunta gobolka togbeer munaasibad si heer sare loo soo gaasimay oo ka qabsoontay hoteelka daalo ee magalada burco ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada mas-uuliyiinta sare ee ruta ganacsiga ee Soomaaliland mas-uuliyiinta maamulka gobolka togbeer ka degmada burco ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ujeedka carwo ganacsiyeedka faahfaahinka bixiyay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka togdheer mustafa shiikh maxamuud lagu qabto meel ka baxsan caasimadda waddanka waxaana nasiib u yeelatay inay marti geliso caasimadda labaad ee waddanka magaalo madaxda gobolka togdheer magaalada burco waxaa kalaan odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonto waxaa ka mid a waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectoriska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay xoolihii baa jooga fardihii baa jooga geeli wuu joogaa warshadihii baa jooga wixii korna way joogaan waxaan u malaynayaa suuqan guddoomiye iyo mudanayaal waxaa ka soo qayb galay ganacsiga maanta aynu suuqiisa xadhiga ka jiri doontaan waxa uu ka kooban yahay 8 ganacsi ka ganacsi oo isugu jirano walba toddobaatan iyo sideed ka mid waa ganacsi la yidhaahdo domestic trade weyaan ama waddanka laga leeyahay hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi foreign ama dad ajaanibay kala sameeyeen carwooyinka kalaba marka la qabanayo waxaanu odhan karnaa waxay noqonaysaa muraayad aynu isku eegi karno taasi aynu ku cabiri karno waxaynu qabsoomay waxaynaga dhiman halkaynu marayno iyo sidaynu danaynayno sidoo kalena waxa ay muujinaysaa xoogeysiga ama sida ihtimaamka loo siinayo in kor loo qaado wax soo saarka waddanka gudihiisa lagu tiligarayn doono wax kasta oo antibacteria waxaa kaloo iyadana xadhiga dowaan ka jari doonaa wasiirka iyana insha allah uu ka jari doonaa qaybkii saabuunta jirta qori iyadana waa qaybu iyadana insha allah uu furinay maanta waxaa lagu talo galaa carwada inaanu siino discount 25% kuraco wixidii qabanqaabada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye kuxigeenka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aad iyo aad u kala baaxad weyn si weyna u sadaaday oo runtii ka gaarsiiyey inay ka dhigaan carwo oo oran karo kuwii ugu kurnaa ee waddanka Soomaaliya carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyey
oo ka qayb qaatay anaga oo runtii dhiirigelinaynaa in ay baadaa ganacsatada ee Soomaaliland oo dhan sidoo kale intii munaasabadaasi socotay iyaguna waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina carwada soo dhaweeyay bara saabka gobolka Togbeer maayirka degmada Burco wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Abdirahmaan Abdullahi Hassan Television Consum News magaalada Burco PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba si aad u isticmaasho abka PC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga PC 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 Thank you.